haday tahay jaaliyada guud ilaahay wuxuu leeyahay ya ayyuhalladhiina aamanuu ittaqullaaha waltanzur nafsun maa qaddamat ligad kuwa ilaahay iyo rasuulka rumeeyow ilaahay ka baqa nafi ha fiiriso waxay biri u hormarsatay qofku waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay meel farxada la joogaa saan samey saan samey qofku wuxuu samaynaya oo hadal ah waa inuu u fiirsadaa ittaq illaa xaysumaa kunta meelaad joogtaba ilaahay kaga cabso waadbici sayi'ata alxasanata tamxuha xumaan hadday kaa dhacdana samaan raacsi ayadaa tiraysa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin makhluuqa dhanna gaala ahaa iyo muslim ahaaba kula dhaqan dhaqan wanaagsan kula dhaqan marka waxaa loo baahan yahay meesha aan joogno ujeedin soomaali maanta waxaan u dabaaldegayna waxay tahay xornimo aan qaadanay maantana waxaan ku jirna soomaali ogtihiin gumaysiye noocii ugu darnaa aan ku jirnaa waagaas gumaysiga aan ku jirna oo hadda u xafladaynayna waa gumaysi wuxuu ahaa sahlan oo waddankii la fadhiyo oo waddankii la haysto ahay hadda gumaysi fikri aan ku jirnaa oo noocyo badan oo dhinaca dhaqaalaha galay oo dhinaca diinta galay oo dhinaca maaragtay dhaqanka galay oo dhinac walba aan ku jirna hadda manaysa ogin marka ilaahay aan u noqonno inta aan ilaahay ugu noqonno oo ilaan dad muslimiin aanahay boqolkiiba boqol muslimiin aanahay ilaahay inaan u noqonno oo waddadii toosneed ee muslim aan ku hayn aan qaadna ma ogi dhibaatada aan ku jirna maanta ka bixi mayno gumaysiyada noocyada badan oo kala duwan oon ku jirna ka bixi mayno qof walba waxa uu samaynaya ha ogaado wax isaga keligii markii kafinta la geliyo qabriga markuu galo wax wax u taraya ha sameeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekha sida fiican ee inoo xusuusiyey ereygiisa diiniga bismillaahi raxmaan raxiim waxaan idinku salaamay walaalayaal marwooyinka iyo mudanayaasha kasoo qaybgalay shirkaanayto ee lagu xusaayo munaasabada goobda luuliyo waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada gobolka Zurich hambalyada sanad guurada ku saabsan maalintii aan gumaysiga ka xurownay waxaan idin leeyahay waa maalin weyn waa maalintii qarankeenna waa maalintii xorriyadda waa maalintii calanka waa maalin aan qofnaba ilaawi karin sannadkii bisha koowaad ee luuliyo 1906 waa maalin xuskeeda xaqeeda xeerkeeda iyo xasuusteedaba mudan nin kastoo dareen soomaaliyeed ku jira adduunka meeshuu doona ha kaga noolaado waa maalintii calanka gumaysiga heeryadiisa aan tuurnay waxaan idin leenahay xuska maalinta gobonnimada iyo xorriyadda geyiga soomaaliyeed waa xaqiiq in qof kasta oo ha yaraato ama ha badnaatee wadaniyadda ku jirta uu dareenkeedu og yahay wabilaahi tawfiiq soomaaliyey toosoo isku tiirsadae hadba kiina taag darane taageera weligiina calanka la ciideeyey ha laga qaado dhulka calanka soomaaliyeed iyo qarannimada soomaaliyeed dhulkay taallaa soomaaliyey waa baq bismillaahi raxmaan